بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن داوadayaal idinkiin meel kasto aad joogtaan soo dhawaada war degdega dagaal qaraar oo u dhaxeeya beelaha Ciise iyo ciidanka Soomaaliland ayaa hadda waxa uu ka socdaa tuulo la yiraahdo Ashcado iyo tuulo la yiraahdo Gaariso oo dhamaantood xuduudda Djibouti iyo Soomaaliland ku yaala dagaalka oo ah mid qaraar ayaa la soo warinayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha duranduriga u dhaca laba sargaal oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliland ayaa laga suxuutay inay sheegeen inay hadda la kulmayaan dagaal culus oo aysan weligood hore u arkin oo ay kala kulmayaan ciidanka Ciisaha taasi oo la sheegay inay tahay waxa ugu weyn oo hadda Ciisuhu ay daneynayaan inay arkaan iyagoo dib u qabsaday Ashcado iyo sidoo kale tuulada Gaarisa haddaba dagaalkan hadda socda maxaa sababay bilow ilaa dhamaad waxaan rabaa inaan sheeko yar oo inaan ka dabageeyo oo xalay waxa dhacday horta musiibo ciidanka Soomaaliland waxay huriyeen colaad aan la ogeyn halka ay xaajadeeda ku dambeyn doonto ciidanka Soomaaliland xalay waxay sameeyeen dad reer miyi ah iyo dad reer magaalo ah oo hal goob ka wada yimid oo Djibouti xuduudeeda ka yimid oo raba inay maqaayad ku taala Ashcado ka cunteeyaan ayaa mid kamid ah askarta ciidanka Soomaaliland intuu banaanka magaalada meel maqaayada wax yar u jirto intuu tagay qori samana qaatay kuwa garbaha laga tuuro buu maqaayadii iyo dadkii ka cunteynaya iyo wixii joogay ku dhuftay xalay xaqiijiyay tirada dhimashadu inay hal tahay 7 qofna ay dhaawacmeen dadka dhaawacmay marka waxay u badnaayeen dadkii masaafiriinta ahaa ee goobta ka casheynayay iyo dad la ii sheegay inay maqaayada fadhiyeen iyo shaqaalihii maqaayada weerarkaasi marka dad badan wuxuu xasuusiyay in Soomaaliland aysan rabin inay heshiis rasmi ah laga gaaro colaadda Ciisaha ee Samaroonka sheekadu markay dhacday oo ciidanka Soomaaliland falkaas ay geysteen falka marka waxa lagu eedeeyay Samaroonka si ay Samaroonka iyo Soomaaliland isku dagaalaan yani fidnada Soomaaliland baa raba inaan wax yar kaaga iftiimiyo Ashcado marka xilligan aan kula hadlayo dagaal baa ka socda dagaalkaasi halka uu ku dambeyn doono Allahu a'lam Ilaahay baa og laakiin ciisihii ugu badnaa oo hubka noocyadiisa kala duwan wata oo macawiso wata dhaqankii caanka ku yihiin wata ayaa Ashcado soo galay Gaarisana waxa la soo warinayaa rasaas teelteel in laga maqlayo Soomaaliland marka ma rabto aanu horeen waan idinku sheegay haddana waan idinku celinayaa Soomaaliland ma rabto ma danaynayso ma xiiseynayso in ay aragto Ciise iyo Samaroon heshiisa haddii Ciise iyo Samaroon heshiis ay wada gaaraan waxa ka dhalan karana waan idin sheegayaa Ciise iyo Samaroon haddii heshiyaan maanta maamul bay dhisanayaan waxa ay Soomaaliland ka ordayso Reeshaq Isxaaq waxay ka ordiyaan waa intaas maamulkii Guban State ama maamulkii la oran jiray Awdal State baa la dhisayaa marka Soomaaliland waxay noqonaysaa gobolka Awdal iyo gobolka Sale in gacmahooda ay ka baxaan Djibouti iyo Ethiopia raali bay uga yihiin dadkaasi in ay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin xaaladdu iyadoo halka ay marayso oo dad badani ay aad ula yaaban yihiin sidii wax u socdaan ba haddana maalinimadii shalay ahayd heshiis la rabay in ay gaaraan Ciisaha iyo Samaroonka hotel ku yaala Gaarisa waxa uu daatay ciidanka Soomaaliland oo budo iyo ula ku hubeysan dadkii odayaasha ahaa iyo dhaqankii iyo nabadoonnadii meesha joogay bay kala cayriyeen ku diidana budkay la dhaceen waxaas oo dhan wax ugu marmarsiyoonaysa oo dhacdooyinkaas u dhacayaan waxa waaye inaysan xaaladdu halkaasi deganaan dhinaca kale Gaarisa deegaan u dhow oo loo yiraahdo Cabdiqaadir waxa ka dhacay dhacdo aad loo yaab badan rag masaafiriin ah oo yana ka yimid dhinaca Awdal Boorama baa dhabaha loo galay rag Samaroon ay ahaayeen 5 nin oo Samaroona iyo 3 haweena oo masaafiriin ah bay ahaayeen Boorama ka yimaadeen tuulada Xuseen Jidhi bay ku socdeen dhabaha loo galay waa la afduubtay afduub baa ka dhacay dadkaas ilaa hadda jaan iyo meesha dhigeen lama og yaa afduubtay marka hadda baaritaan sameey waxaan ku ogaaday inay afduubteen ciidanka Soomaaliland laakiin lagu eedeynaya Ciisaha eeg hadda waxaa la rabaa meeshaasna in xiisad laga huriyo Reeshaq Isxaaq dhinac walbay ka diyaar garoobeen laakiin dadka la rabaa in la isku dilo waa Ciisaha iyo Samaroonka way isdagaali jireen dirir baa ka dhaxaysay haday heshiyaan maamul bay dhisanayaan haddii xaaladoodu ay degto de wax weyn baa meesha imaanaya yani waxa imaanaya de wax aqligaaga aan geli karin hadda aan maqlayno oo waxaan aqligaaga iyo maskaxdaada midna aan geli karin maalin ka dambaysa waxa la arkayaa Ciisaha iyo Samaroonka isku dhagan marka aad dadka ma heshiyaan marka istiraahidna waxa ku muuqanaysa in sheekada heshiisku ay weyn tahay
oo ciidanka Somaliland ay sarrabin in heshiis halkaasi oo ka dhaco waxaan u jeeday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ee taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo tagaya deegaanada lagu dagaalamay okay deegaanada maxaa u tagteen waxa u tagteen in dadkaasi heshiis dhex dhigtaan Soomaan dadka heshiisiya hadii kalena faraha ka qaada waxay la daawataan muuqaalka ninkan odayga ah waa nin u dhashay beesha Ciise wuxuu ka sheekeynayaa munaafiqnimada ciidanka Somaliland bal muuqaalkan ila daawada tolka Ciise wayna waan salaamaya meel kasta dunida joogtaanba waxaan dhageystay cajalad tolkay qabtay maanta gaarsiin ku qabteen aad iyo aad baan ugu xumaaday waxa ii muuqata aniga on horena u sheegay inay reerkani u jeedaan horta dawlad wax la yiraahdo ma jirto oo marka leedihiin dawlad ma aha dawlad waa jabhad argagixisa oo cunsuriya oo nijaasa waxaan argagixisa ka dhisan ha oraneen dawladda shicibka kale iyo ka timaada waa qabiil qabiilkii hadda wuxuu idinku hayaa dhibaato tii la ascaanood ka geystay way tala idinku hayay sheekada la ascaanood way meesha waxa ka socota isdifaaca waxa loo jeedo waa Ismaaciil Margeel waa libaaxa kiiloomitirka u jira iyaga ma hadal qaadi karaan kuma dhacaan raganimo male ay ku hadal qaadaan cirray isagu laakiin idinka familkiisii weeyaan baa la idin jiidanaya la idin dhibaateynaya xalay intuu idin yimid uu saacad baan idin qabtay sidoo idin oran kara qabiil idin lama saacad baan idin qabtay iyo waxaan qabanayaa shirkii Britoole oo qof oday oo Ciise una jirin oo Ciise uma jirtid way ugaas malihid way malihid ganda way waxba ma tiid way soo nas difaacdaan maaha marka war meedan isdifaacayn iskama difaaci kartaan isaaq habar awal way waxaan sameeynayay habar awal meedan iska difaaci karin ara Ismaaciil Margeel loo qoway ara Jabuuti loo qoway ara iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaan ay Ciise u qabaan way waxaan dawladda ku sheegnay marka hadlaysan dawladda oo dhan shir jaraa'id qabanina iska celiya qoryaha qaata walaalihiin baa idin garab jooga halkan waxay joogaan Jabuuti waxay joogaan Itoobiya waxay joogaan Muqdisho Soomaaliya wala idin garab jooga iska celiya waxaan qoryo qaato waxaan waa nijaas dawlad ma aha dawladda ku sheegina waxaan waa qabiil cunsuriya waxaan idinku soo duulay sida idin la hadlay idin hanjabay idin baadilay saacad idin qabanay waa dhaqankii Yuhuudda la idin leeyimid waa karakterkii Yuhuudda waxaan ma aha karakter dad islaam iyo dad isyaqaaniya ma aha dadkani waa dad xanuunsanaya habar awal way bukaan waa dadkan Jabuuti meel walba aad ku haysaan nimcaysta weeyaan احترام ماله ورسك عليا تلك عيسو اسك عليا وحنا ونجاس ويا ما دولة كل شيء وعنصرين وحنا وطن ونجاس أي وطن أفراد بوطن عيسو أردن أي أفرق في وطن وليه كاله شركة قلا روح أنا سورة قال ما عيسو سن ودول النمو ودقنيمو بهدلات إن أتكقدتان oday habar awal oo Hargeysa ka imanaya qolo isaaqa intay guryihiin gaarisay idin ku yimaadaan ay dad ku casumaan ay teendha dhigaan oo idinkana idin hanjabaan waa qalad idinka damiga iska celiya waxani qoryo qaato iska celiya dawlad waxa la yiraahdaa ma jirto iska celiya qoryaha qaata hubka qaata iska celiya wax kale oo la idin oran karaa ma jirto waad arkaysaa hadalkiinaasi وكعرض وبهدلات سدين إساق يدينكو هنجبي كرا وهبارا ولي ويدينكو صور نقون كرا هدو إسماعيل عمرجيل له رمو الله ما يلا هاللان ورقد ما يكقران ما عيسى مسو قاد كرا إسماعيل عمرجيل فكان حي سمانيا دتك يسيب جيدانيا إساق يكدو دونيا وإساق درتي وي إسكا عليا مركا دتك نبا نقرب جوغا كم بقيرا هبارا ولي إسكا عليا ودباتو waxaan inagu hayaan waa tira male markasta waan sheegaya qabiil ahaan baa la idin taargid gareynaya cuqdad iyo xumaan iyo xiqdi ku jira weeyaan qolada isaaq Hargeysa joogto ay ku jirto weeyaan waxa la idin taagay ee dhibaatada la idin ku hayo marka nima shantaadu ka reebin sharci kama reebayo sharcina male dawlad ma aha waa jabhad argagixisa waa ragii u diray xamar nimaka jabhada اللي يراهدو شباب رجي دري ويان شباب تي ولا قاعد كذا هل كان إيمانه يعني مك قلبيت كيدين كو إيمانه يعني جيبوتي كو السعودان ما دي إكرس وهذا تسكع لسان ويان قريقاتا وحني واحد دقيسن كرتان ماها واحد أقبل كرتان ماها شرف ماها كرامات ماها كرامات إنه وين على اللسان
ugaaskiinu ma jiro gadihiinu ma jiro sharcigiinu ma jiro ugaaskiinu ma jiro waxaan maxay tahay eed aqbalaysaan leeyahay wali waa dawlad war nin xiise oo dawlad odhan karaa ma jirtay carabka gooye ninkii waxaan dawlad ku sheegay nijaasta iska celiya oo qoryaha qaata oo isdifaaca oo naftiina iyo dadkiina iyo degaankiina difaaca oo iska celiya jabadan hargeysa ka timid balaa sharciga sharci darada ku socod ee outlaw government-ka inaa iska celisaan ma rajeynaya aad iyo aad baan idin soo salaamaya